السفر بدر وميل بيلا وميل لو بوردكو اكتالا سفر كا كنستا ميل يرو واخ لغا يبسدي لاداهي بيا سال عبا سفر كا كنستا جيده ير بي لاداهي وا حقا سال لغا دقاقا نبي غو عيدان كاسو سو دلبدا سحبي سو دره واخا ويري بدر نوغا سي هوريه او دي هادين اركان واي كلا ياعيان موت رغو ارض او نوغا سي هوريه او ور نو كينه بيوري ميشاس نبيغو عليه الصلاة والسلام رمضان مدري لكن سفر كي عن كنا قلنا أبو سفيان أوتي أبو سفيان وحوها نن مسكح بضن أيوه دكتوني بكو سعودي غير صعد بضن طريق اسكه بني وحو أغي هاي طريقا أمر مكة إنو مدينة أدوي هاي خطرتنا أي كو ريكسن تحيب أغي هاي وحو أغي هاي محمد يا صحابتي سأنا الميلاها لقوايين بو أغي هاي رجب مركا صوت درسنجر اورنجر اردو او دريق نوسي بارا وحا وربا سوغاري لا محمد السحابتي سيبو صوت ساري او دريق اللي سوغايا وور ابو سفيان روح اوغادا ان لغا هوريو نبي محمد صلى الله عليه وسلم او عيدا وتا ايا دريق اللي سوغايا ليل ابو سفيان وحا وضو وحول اد بدن قريش ريمكا قري والبا وحباك قجرة وحبو حوالها كلية مصيبة هذا كنت ما دوا مصيبة وين وحو الرباء إن عيد سدو أبد بادل لها سفر كان إنو بلابو وحو أبو صفيان أكريست العق أسيي نلا إله ذو ضمضم ابن عمرو الغفاري ركبة شراء وكتبي يقانا هذا الكي يقانا أرد كي يقانا وحو البكوفي عنه ninka lacag buu siiyey waxa uu yiri maka isku siidaa qayladaan ugu dhufa quraysh quraysheey safarkiina waa la qabsay soo yacday ninkii awr buu ka haystay orod badan qaylu ku dhuftay marka uu sii socday intuu dariiqa uu sii marayay qamiiskii uu xidhnaa buu yacni musiibuu sheegayaa qamiiskii uu xidhnaa buu xagga hore ka dilaaciyey حاجة دبنا وكد لاعي باش وكرسنا أبو وريتيو حاجة دبوا وجدي أو ركبوا سنك كجوي يعني هو مصيبة وحور عرس بوضع نين كاني مركز سوبي بقى أو ركب سكرت هاجي محاول ليه الله طيمة الله طيمة وادرباح وادرباح وليه أموالكم مع أبي سفيان قد عرض لها محمد في أصحابه سفر كيني يحوليه إن محمد باقاتي يا صحابتي سي أبو سفيان أدو ديبتين برباحة إن قد عدي هوقي مصيبة دعي كا لا أرى أن تدركوها الغوث الغوث قاري ميسان قرمده قرمده سوق أقلية ما هذا ملايين وبال كي دول فردي ودول تاجن وشار كي دل دلاعية قميص كو حدنا وبال كي ديقو كي عيو مصيبة دا وقعانت تهادين يو يسوع قال مش مصيبة دي تذكر أرنب بصوب حارس كوياعي الغوث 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 قرمت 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 ورحوليني محمد باوداعي سفر كيني محمد با قبصري ساسو ليه قاري ميسان يا أبو ليه رجي وحا كل داعي أرججح أرججح با كل داعي ولا اسكو ياعي ويهن شبينه وحيد هذا نحولها يا محمد معيار عيار بمودية ولا سكوي يا والله لا يعلمن غير ذلك والله أرين كان توصي النبي يا محمد تكي أن ماشي بلا سكوي يمي هلا بحليلي هبنا هلا قات هلا ديار جروبه محمد هلا ضد قالمه تكي وحي النقد مد بح يسوي أي مد بح كري ويو قف وكيشك يعني ما بح كري هذا هو يقتنع ماشي تدكي ولد يا رجلي تدكي شرفت لها قفك مهر الا ابو لهب ابو لهب اسكو وعب صدو اسكتوغي ابو لهب مد بصوق قبطي ودين كلها حول الدين تيران كان في مدونيسا ماشي دقال قال كانوا قاتلوا يعني كان اسكو سوري يا حمرك ولا صو ولد يا رجلي ولا صبح عيدا كي اوردن قبائل كي أردن وكتيران إلا قبيل قراتا أي اسك الديدي ربني عدي قف كمبحن يكو اسك الديدي
ciidanku imisuu dhan yahay 1300 fardahoogii wata seefahoogii muslimiintuna waa imisa 317 ooyaan imisa kula laamaan allahu akbar waxay wataan 100 faras bay wataan waxay wataan 600 oo qamiiskii dagaalka lagu gelayay birta ah ee xidhanay ayay wataan inta awray wataan tiro male waxaa ciidanka hogaaminaya odaygii weynaa ee la oranayay abu jahal zaadka iyo sahayda waxaa ciidanka u siinaya raggii waaweynaa 9 nin ayaa siinaya khalaas waa la diyaar garoobay dariiqa maalinkii walba waxaa lagu qalanayaa 9 ama 10 awr baa lagu qalanayaa xoolaha la wato farabadiisa yacnii 10 awr marka lagu qasho awrkii imisaa cunaya 100 nin ayaa isla cunaysa awrkii 100 nin ayaa isla cunaysa 1000kii haddaan 1000 ka soo qaadno waa la soo dhaqaaqay marka ciidankii waa socdaa markay xoogaa ka baxeen meeshii maka ahayd way shakiyeen waxay yidhaahdeen reer bani bakar qabiil layidhaa reer bani bakar ayay sahayin jireen waxay haddaan ka baxno waxaanu ka cabsan ciidankii moxamedna inay xagga hore naga yimaadaan reer bani bakarkii aanay sahaynayna xagga dambe ay naga yimaadaan oon dabadeedna xagga khatar ku galno aan iska joogno may joogi mayno maryaan joogno waa la isku qabsaday meeshii odaygii ibliis ood garanaysaan ayaa wuxuu iska soo dhigay nin la yidhaahdo suraaqa ibnu maalik ninkii waad garanaysaa suraaqa nebiga ka daba tegi jiray markii hijrada faras kula dhici jiray ninkii buu isku soo ekeysiiyey isagoo socda qamiiskiibuu soo xidhay waa dhex yimid qofuu iska soo dhigay waa ibliis markaasaa wuxuu ku yidhi anaa jaaru lakum anaa in la jira dib xaggan dambe inaga imani maayaan reer bani bakar anaa inii maaratay ballan qaadaya socda buu yidhi ciidankii way dhaqaaqeen iyagoo u baxaya kibir bataran wari'aa annaas wayasuduuna can sabiili illaah ilaahay saasullah waxay u baxayaan kibir iyo istus dadka inay istusaan farabadni ciidanka baxaya maxamed baa la soo jebinayaa carab oo dhan baa nagu sheekaysan bay leeyihiin oo oran doona allah sidii loo galay maxamed iyo kooxdiisa way soo dhaqaaqeen iyagoo cadho ay hayso oo nebiga u cadhaysan calayhi salaatu wasalaam si xawle ayay u socdeen markii ay dhinaca iyo waqooyiga beder dhinaca midig ay ka socdaan ayaa waxay soo degeen meel la yidhaahdo aljuxfa ayay soo gaadheen juxfadaasay yara nasteen ku nasteen safarkii quraysh haddaan dib ugu noqonno abu sufyaan nin maskax badan buu ahaa saan soo sheegnay waa soo dhaqaaqay markuu ogaaday meesha in la joogo ayaa waxa uu bilaabay safarkii iyuu iska dambaysiiyey isagaa soo dhaqaaqay isagaa raba inuu war keeno meeshii beder markuu usoo dhowaaday xagga beder buu usoo dhaqaaqay waxa uu la kulmay nin la yidhaahdo majdi ibni camr nin la yidhaahdo ayuu la kulmay ninkaasa waxa uu weydiiyey ciidanka madiine ka yimid ciidanka muslimiintu intay dhan yihiin buu yidhi waxa uu yidhi wallaahi ciidan baanu ma arag buu yidhi maa ra'aytu axadan unkiru qof baanu kuma arag buu yidhi waddada aan soo marayay qof aanan garanayn maan arag buu yidhi laba nin ayaa sheedda ka arkayay buu yidhi awrtii ay wateen bay meel dejiyeen biyay cabbeen kadibna way dhaqaaqeen abu sufyaan u fiirso maskaxda ilaahay siiyey wuu soo dhaqaaqay abu sufyaan waxa uu yimid meeshii loo tilmaamay raggaasi in ay awrtooda ay dejiyeen saalay kaga tegeen meesha maaha awrtu saaladii buu qaaday saaladii buu jajabiyey saaladoo taqaanaan ma wuu jajabiyey wuxuu ka helay laftii timirta waxa uu yidhi wallaahi waxa weeyaan tani
calaaifu yathrib, geelani wuxuu soo daaqay daaqii madiina. Madiina meel timir badan bay ahayd. geela waxaa la siin jiray laftaa timirta iyo waxyaalo badan baa la siin jiray. geelani wuxuu ka yimid buu yidhi, madiinuu ka yimid, wuxuu soo daaqay daaqii madiina ayuu ka yimid, meesha war baa jiray buu yidhi. warqad buu u diray reemaka. warqadda muxuu ku leeyahay? waxa uu yidhi, waxaad u soo baxdeen safarkiina inaad badbaadisaan, safarkiina waan la wareegay oo waan la baxsaday anigu, ilaahayna waa inii badbaadiyey safarkiiniiye, dib u noqda, dib u noqda, ha dagaalamina, uu celinayaa, dib u noqda buu yidhi. ciidankii warqaddii markii ay soo gaadhay waxay dhahdeen dib ha u noqonno, waa gaaladii. odaygii abu jahal ahaa ayaa soo booday, kibir ayaa ku jira, isqaadqaad. wuxuu yidhi, wallaahi laa narjic, noqoni mayno, xataa narida badran, ilaa aan imanayno meeshii beder baan imanaynaa buu yidhi. saddex cishaan meeshaa joogaynaa beder, geelaa naloo qali, cuntadan cunaynaa, khamradan cabaynaa, hablaha yaryar baan noo tuwaysi, saddex cishaan joogaynaa, carab oo dhan baa nagu sheekaysan quwaddayada iyo sidaan maxamed u cabsiinay, dabadna way naga cabsanayaan. cajiib. nin la yidhaahdo al-akhnas ibnu shariiq ayaa soo booday, reer bani zuhra ayuu ahaa. wuxuu yidhi, dhegayso abu jahalow, annagu kuma raacayno, haddii safarkii mar uu inoo badbaaday waa inaan iska noqonno, waan noqonaynaa buu yidhi annagu. meeshii baa la isku qabtay, may buu yidhi, aniga reer banu zahra anaa la noqonaya, anaa ka mas-uula, anaa duqoogiya, waa la noqonayaa. saddex boqol buu celiyey. imisaa soo hadhay? kun baa soo hadhay. reer banu haashim, nebiga qaraabadiisii calayhi salaatu wasalaam, ayaa iyaguna soo booday, waan baxaynaa, waan noqonaynaa. abuu jahal baa qabtay oo yidhi, wallaahi noqoni maysaan, laa tufaariquuna haadihi alcasa, kooxda naga tegi maysa buu yidhi, ilaa aan dagaalamayna naga tegi maysaan. meeshii baa la isku qabtay. waxaa lagu adkaystay inay joogaan reer bani haashim. kun nin baa meeshii ku soo hadhay oo joogaya. way soo dhaqaaqeen iyakuna. beder agteeda ayay yimaadeen, meel yaroo taaga ayay yimaadeen. haddaan u noqonno dhinacii muslimiinta, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray rag wardoon, war soo raadiya meelahaa soo baadha si ay wax u jiraan. nebiga war baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. waxaa la yidhi, ninkii abuu sufyaan ahaa dib buu u noqday, xaggaa iyo dhinac kale ayuu mariyey safarkii, garb ayuu mariyey, galbeed, dhinaca galbeed ayuu mariyey, yacnii waqooyiga ayaa laga imanayay, saasa loo soo noqonayay, marka u wareejiyey dhinac kale ayuu mariyey. ninkii saasuu safarkii ku badbaadiyey abuu sufyaan ah. ciidan quwad badan baa yaa rasuulallaahi soo socda oo in yar inoo soo jira, oo waxaa wata abuu jahal. nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa soo gaadhay, looma soo diyaargaroobin dagaal, hubkii lama wato, fardihii lama wato, asxaabtii oo dhan, raggii waaweynaa quwadda lahaa, afar qof baa la socda, raggii taalka lahaa, inta kale waa waxuu yidhi shabaab iska xamaasoonaya, waxbaa ku jira. nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintiibaa warkii baa loo keenay, meeshaad rag baa soo socday quwad fara badan, dagaal bay u socdaan. nebigu muxuu samayn marka? hadduu la noqdo u yidhaahday naga mariya, wuxuu ka cabsanayaa see u soo socdaan inay madiine yimaadaan, wuxuu ka cabsanayaa niyad jabis inay saxaabtiisu niyad jabaan, wuxuu ka cabsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dad badanna intay soo raacaan saf dadku ay bataan kadibna madiine la qabsado. muslimiinta in la daciifiyo iska diidaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. nebigu asxaabtiibuu iskugu yeedhay shir deg dega, ha la isku yimaado. wuu la tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. nebigu waxa uu yidhi, dadow waa kan la isku yimid, cadowga intaa leeg baa inoo soo socdaa,